gudoomiyaha baarlamanka puntland cabdirasaq axmed siciid ayaa casuumad rasmi ah u diray xildhibaanada labada aqal baarlamanka jamuriyada federaalk somaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay deegaanada maamulka puntland warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiye cbdirasaq axmed ayuu ku martiqaaday xubnahaas inay ka qeybgalaan furitaanka kala fadhiga contnathonad ee baarlamanka maamulka puntland oo furmi doona toddobaadka soo socda gudoomiye cabdirasaaq ayaa sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda federaalka somaaliya ee laga soo doorto puntland waxa uu ka codsday in ugu dambeyn hnakaoktoobar ay ku yimaadaan garowey si ay u qaybgalaan kalafadhiga baarlamanka maamulka puntland sidoo kale gudoomiyaha baarlamanka maamulkaas ayaa sheegay in xildhibaanada heer federaal iyo kuwa puntlandba ay yeelan doonaan koramo wadatashi oo loga hadlayo xaalada dalka gaar ahaan khilaafka kasii daraya ee udhexeeya maamulka puntlad ogaam siciid cabdai en iyo dlada femaogaankau ahya xaan sekh maxamuud munaasabada furitaanka kadib waxaan yeelan doona kulamo wadatashia oo la xiiira xaalada guud ee dalka ayuu ku sheegay warad qoraa a oo kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha balamanka maamul goboleedka punlnd maamulka punld waxa haatan xiisad xoogan ay kala dhexeysaa dladafeomawaxaana meesa ka baxday wadashaqeynti labada dhinac oo mudo dheer baxakad ku jirtay amoga waxa arintan ay kusoo kordhin doonta iyo waxaay ka bedeli karaanba haddii ay xildhibaanada maamulka buntland ku medela labada gole ee baarlamanka ay isugu tagaan maalmaha soo aadan magaalada garowe ee xarunta maamulka buntland anad ali guleed artian mqiso oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo taga abstore iyo blaystore abka dahabalaas